إذن وحي لنا الصلاة هديدتكو أي فهمان وصفي عن لو فهمه وحي لنا السلام لماذا ينددك للرادنين وصلاة السلام لماذا نبتا ينددك للرادنين وإن صلاة فهمان وإن صلاة لقرطه وصلاة بين لنا وحي قال يا مسلم الغوخة لقرطي وصلاة وحي منافق يا مؤمن الغوخة لقرطي وصلاة وحي الغوخة لكرريسي مؤمنين تلفتو ذا أي منازيش كوكا ليشان أو كالصرايين وصلاة بين لنا وحي هوية هذا شيء ضد لماذا هذا هي عدة كتر سنتي ماشي هذا أكتر سنتي هذا أكتر سنتي هذا وصلاة وحي شيء وصلاة الشيء بين لنا هذا الضون تهي إلهينا وربي كوي إن هذا هو الضون تهي إلهينا وربي كوي وصلاة تاشيغي سبين لنا هنا فرميسان تهي عكلو لقرقار سدينا نشريني سقمو يعني إياك نعبد وإياك نستعين كاليقي إن تكالمك الضل بيسو إساقو قرأ إن تقرقار سنيس سيد رادد با إلهي وحوين قولي سبحانه وتعالى واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين قرقار سدبا لدي الصبر هي صلاة صلاة هو شيء كان سنيي إن ربي توسق حقناته إن عدنا با كلا مرن إلهي سبحانه وتعالى إن توسق حقناته ولذلك ما وحي الله إن الصلاة ده الدين سفي عنه قرنه ومعالم تربية كوة وقوة وين بين الله ما أنتنا وحل غيابة الدين اللي دي راد در الصلاة قصاب سنة اللي راد الصلاة وسكوا ده نقانا نعيدوا هالقل تاني إن وحوين لمودين مرك صلاة الله جو الرمي إن ندتك صلاة دتك ويرين يدا وح ما قري ويا هاي بين الله إن الصلاة ده نو يفهم كذي تكشدة دي حاجة جدًا هدي تن مال غوهو بيو وحن سلاي سلام نمدا انتي وغو بدنا مال بال غوهو بي هدي يدا صفي عن لو غرتو او صفي عن انو غا دادو ولذلك صلاة دوين اي وح والبت المام سو حقو شيغي نبي شعيب قال دي كهرتي بما حي كو يراده قالوا يا شعيب صلاتك تامرك ان نترك ما يعبد اباؤنا أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء إنك لأنت الحليم الرشيد وحيدا دين نبي شعيب ما صلاة دا دايا كفر السبي دا دين إنا نكتق نوحي أبا يا شيء عابد أيه هاي صلاة دا دا كفر إسا إياك نعبد باب الليلي صلاة دا فر إسا إذا الله قرى لك الدم بأيه صلاة دا فر إسا إنا نقالها سيدي اللي دون الله قد تكرف لين مسألة اقتصادية كورمية غسيل ان صلاه فرس نعم صلاه فرس ان الله لو دنبيو و خيدا دا وا حلال لا حلالشت و خيدا وا حرام لا حرامتنيميو سيده اوغيد وحين تلمامينا هدي صلاه النقطه تاسق قلبك كتمي تاسقفك مسلم كايو الله يرتاغي تاسقفك انو درين كلا قبين حتى بعض السلف لا تلمامو ورقار بعد خاطرتود وحيدادين بنجان قصين نبال لغو يري زين العابدين بار رجين ينجي بنجي قواه ان بحشان لغو صخرانه بحشان مورفين ده تن قلت لغا صغره قلت ان يري مريسة مكي دي دي چيان كم ده مخدرات كالعبو مخدرات كاسيو حكال الله استعمالاين دادك لغو صوحية مكا لغاليه دبتنا النبر بالي دبا ادنك كجي اللي وهن نختار ابو حلو واحد وباهن تاي قليطان قليطان بار ربنا ينو كو سمينو سي قليطان كلو كو سميه با ليدي بونجا لو سينيا او بونجو عقل يما دوريا بو كويدي مكا سلايدي ها رسول عبد ما يجد ايو سلاد بان قال يا مكان اله سهرتاغو فافعل ما بدا لك وهي هذه قوم مغدا مركا هي سلاد بو قال مكا سالا قلاي دبيتنا ادين لا قلا هل يا بين غريب ستو إنسان كمسكح دي سوحي صوت دي سوا أما تشركي سوحي صوت دي هرمونات ربضا أمر ربضا حانو نبضا اللو سين كرا لكن حديث كي دي أبي داود كباكو يالك أنه غير صحيحا حديث كي لبدي سحابية إلالين أيي أي إلالين أيي عيدا كي مسلمين تا عيدا مسلمين أو كسور نغضي قالوا ميل لسكو قالي صور نغضي ayaa nin gaali soo daba galay oo ku ballan qaaday inaanu noqonin inuu muslimiinta wax yeelin mooyaan
dabeetana laba saxaabi baa la yidhi gaadhka qabta. Labadii saxaabiyo gaadhkii haya oo saxaabadii kale iska seexdeen ayaa labadii nin mid yidhi war waa yaro jiifsanayaaye ay kici. Dabeetana labadii nin ee gaadhkaabaa mid yaro jiifsaday, kii kalena salaad buu iska galay. Salaadda isagoo ku jiru kii arkay inuu kaasi salaad ku jiro, dabeetana gamuun buu ku dhuftay. Xabadii koowaad baa mudday, uma dhaqaajina salaadiisii buu iska waday. Kii labaad buu ku dhuftay, uma dhaqaajina salaadiisii buu iska waday. Kii saddexaad buu ku dhuftay. Saddex gamuun markay ku dhacday ayaa xilligii rukuucda lasoo gaadho uu rukuucay. Dhiiggii isaga ka qulqulay ayaa camaar ibnu yaasir, kani waa cabaad ibnu bashar, camaar ibnu yaasir oo jiife toosiyey. Dabeetana ninkii noorku foorarsaday kii jiifayna uu sasanqaday buu ninkii gaaleed iska cararay. Camaar baa markuu indhaha kala qaaday wuxuu arkay saxaabigii oo dee dhiig ka da-ayo. War maxaad ii kicin weyday buu yidhi, inta waxaanoo dhammi kugu dhacaye. Wuxuu yidhi, waxaan nacabaystay inaan qur-aan baan akhrinayo kala gooyo. Salaad buu ku jiray. imaam albayhaqi wuxuu soo naqlinaya inay kahf ahayd suuraddu akhrinay. waxaan nacbaystay buu leeyahay, yacni salaaddu manziladaasay ka ahayd ay nolosha ka jecel yihiin. nolosha dhammaanteedba uu ka jecel yahay saacaddu ilaahay hortaagayay subxaanahu wa tacaala. saa daraaddeed bay noloshiisa raad ku lahayd. sidaa awgeed baa salaaddu marka ay noqoto tu manziladii loo baahnaa gaadhay. ilaahay qur-aanka muxuu ku leeyahay, ina asalaata tanha can alfaxshaai waalmunkar. salaaddu baa la yidhi waxay reebtaa alfaxshaa waalmunkar, xumahay dadka ka reebtaa. waa markay manziladan yeelato, waa markay dhadhankan yeelato, waa markuu qofku garto inuu rabbu samaawaati waalardi hortaagayay, waa markuu qofku garto inuu ilaahay maalin kasta la xidhiidhayo, waa markuu qofku garto inuu ilaahay yahay cidduu hortaagayo uu baryayo, cidda uu ku leeyahay iyaaka nacbudu waiyaaka nastaciin, waa markuu qofku garto inuu isdhiibay oo wax uu ilaashado dambe aanay u hadhin ee salaadda ay tahay waxa uu ilaalinaya. salaadda ay tahay waxa uu ilaalinaya. walidaalika ayuha alaxibba, waxaynu leenahay salaaddaas haddii sidii islaamku uu jideeyey loola yimaado oo kitaabka iyo sunnaa la waafajiyo oo aan shakliga iyo hay-adda sare laga waafajine dhammaanteed la waafajiyo, madaahirteeda aan la ilaalin oo ku dhe madaahirteedana la ilaaliyo, muuqaalkeeda sare, rukuucdeeda iyo sujuuddeeda iyo qaabkeeda iyo hay-adeedoo dhan la ilaaliyo, isla markaa la ilaaliyo macaanideeda iyo waxaan lagu hadlaya iyo ilaahay in la hortaagay subxaana wa tacaala la garto, iyadaa ah baynu leenahay waxaynu u baahan oo dhantayna baraysa. iyadaa quwa akhlaaqiya, waxaa toosinaya dhaqankeenna iyo akhlaaqdeenna. iyadaa ah baynu leenahay waxa ina baraya walaalnimada. markaynu xayiga isugu nimaadne, masaajid yar isugu nimaadne, jaamaca isugu nimaadne, salaad ee saf aad gasho, ee safka aad hagaajisato, ee haddaad sufuufta hagaajisato, ilaahay qalbiyadeenna waa isku toosinaya. haddaynan hagaajinna ilaahay waa kala jeedinaya. ee uu noqdo meel ay isugu yimaadaan kii madaxweynaha iyo kii wasiirka iyo miskiinka iyo faqiirka iyo taajirka iyo meelaan cidnaba laga waayeynin, ay noqoto meel aynu musaawaadka iyo dadnimada iyo walaalnimada ku baranno, meel ay noqoto bulshada muslimka ah waa naadiga rasmiga ay isugu yimaadaan ee maalintii shan jeer soo galaan masaajiddu, halka bulshooyinka kale ay u baahdaan naadiyo dadku isugu yimaado, garoonku badeed iyo meel heesaa ka tuma iyo waxaasi oo dhan. baahi badan looma qabo hadday salaaddu tii nebi maxamed tahay, laa kubad walaa mid kale baahi looma qabo. waayo nawaadir rasmi oo maalintii shan goor qofku muslimkii gala buu leeyahay, oo ah masaajidda tan, iyadaa meesha mujtamac isku barto, iyadaa meesha la isugu yimaado, meesha lagu xidhiidho, qof kastoo aad u baahato markuu muslim dhaba dadku yahay, shanta salaadood mid unbaad masaajidka ka helaysaa. maca madaxweynaha cidiba kaa lib dhimayso, cid walba waad soo helaysa. yacni waa bulsho isku xidhan oo meel qura wada jeeda. iyadaa ah baynu leenahay waxa nidaamka ina baraya iyo kala dambaynta, in nin qudhi inoo taliyo imaamoynteenna kale aynu daba taagno, nin qudhi inuu waktiga inoo hayo. inagu dee soomaalida waa iskaga qabsanaa, war salaadda miyaadaa qiimaynaya, maxaad ugaa u kici weyday, qolada meesha haysataba maba eegnaba, haddaad kan maamulkiisa raaci weydo ku ka sarreeyana weligaa maamulkiisa raaci mayso. yacni maamulka halkaa lagu barta waxaa ka mid a masaajiddan,
inaynu garanno imaamka, khatiibka, muadinka, dadka ina hagaya, ina hogaaminaya, aynu u garanay inay ilaahay xaggiisa inoo hagaan, inaynu uga dambayno iyadaa meesha aynu nidaamka ku baranayno iyo dadku kala dambaynta ay ku baranayaan. iyadaa ah bay leenay xata riyaada waxayna yidhaahdaan iminka waa khurusamano cunnada laysku badiyey, dabeetana dadkii baa buurbuurtay, markaa qofku kama maarma baa layidhi inuu ordo iyo jenistic cayaara iyo waa kan. Adibada dhabta ah waxa ay tilmaamayaan muslimka salaada si fiican u tukada ee salaada iyo sameeya bay yidhaahdeen jamaca inuu tago inaanu exercise kale u baahnayn. Salaadu gurigaaga ugu dhow waxaa laga yaabaa shan daqiiqo in laga soo socdo, haddaad shanta jamac ilaaliso shan daqiiqana waad soo soconaysaa, shan daqiiqana waad sii soconaysaa, waa toban daqiiqo soo maaha. Shan salaadood ku dhufo waa imisa? Konton daqiiqo. Nin konton daqiiqo lugeeyey ma wax kale u baahan yahay? Imika waxaa la yidhaha nus saace orod iyo nus saace lugee, war nus saacana ha lugeeyna shanta salaadood masaajidka tagitaad gaadhiga iska dhigto. Shanta salaadood ee jamaca oo aad masaajidka xaadirto ayaa kuugu filan. Bal atibada rasmigii waxay maanta tilmaamayaan sujuuddan iyo rukuucdan iyo qaabkan jirka loo fadhiistaa xataa inay yihiin qaababka ugu fiican ee circulationka dhiig wareegga bini aadamka ka qayb qaata, fadhiyadana taxyaadka iyo jalsada dhexeeya kuwan saa loo fadhiisanaya. Idan xataa tibu ma baahnin riyaada ina fara. Waxay leenahay war salaadaasi haddii aynu sidii nebi maxamed sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayh haddaynu u ilaalino oo ay noqoto sidii kitaabka iyo sunnaha ku qoraa, waxa ay noqonaysaa nolosheennu waxaynu uga baahnayn oo dhan baynu helaynaa, nolosheenna waxaynu uga baahnayn oo dhan baynu helaynaa. Walidaalik waxaynu leenahay salaadu maadaama ay noocaa tahay waa rakiiza ugu waaweyn ama waa maclam macaalimu tarbiya alislaamiya ugu waaweyn. Saa daraaddeed ba qofka muslimka ah noloshiisoo dhan lala xidhiidhiyey ma raba inaanay ka maqnaanin. Waa cibaadaadkaasi de gooray dhacaanba waa marka caqligu kaa tago ama dumarku inta yaray acdaarta leeyihiin ee ilaahay ka reebay. Haddaad xanuunsanaysa, haddaad bugto, haddaad jiifta, haddaad ordaysa, haddaad dagaalamaysa, haddaad si kastoo aad tahay inaad ilaahay ku xidhantid kama maarantid. Qaabka ilaahay loogu xidhbay practicalkiina waa salaadu. Qaabka dhabta ah ee loo wardiyo, ee loo qur-aan akhriyo, ee loo qofka muslimka ee salaadaha si fiican u tukada, adkaar intii ugu badnaydna wuu akhriyi karaa, intii ugu badnayd ee qur-aana wuu akhriyi karaa. Waayo nebi maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh xataa qur-aanka si uu akhriyi jiray. Dawaata laynoo tilmaamayo sunankiisa intuu salaad sunna a galay inuu baqra dhammeeyey oo aali cimraan dhammeeyey oo nisaa dhammeeyey oo qur-aankaba dee in badan hal ragaca uu ku tukaday. Idan waxay ahayd qaab ay u wardiyaan innaga salaadda waxaa laynaga baray inta ugu yar waxaynu haysanaa salaadu inta ay ku ansaxdaa ama inta ugu yar saddex goor baa subxaana allah war saddex waxbaa odhan haddaad doonayso milyan jeer dheh wax kaa mamnuucaya ma jira. War qaab loo wardiyo ilaahay loogu xidhmo. Adiga maxaa kugu xidhay in mar kasta inta ugu yar, haddii layidhi nebi maxamed afar jis shan jis buu hal ragaca ku tukaday, in leegna wuu rukuucsanaa, muxuu akhrinayay inta leega wuu rukuucayay, awraadu muddo akhrinayay waa subxaana allah daan wixii la waday, in leeg markuu sujuudsanaa muxuu akhrinayay subxaana allah umaa la akhrinayay de. Sida daraaddeed salaaddu waa meesha qofka muslimkii xisbigiisa qur-aanka uu ku akhriyo oo wardigiisa uu ku akhriyo oo exercisekiisa uu ku samaysto oo wuxuu u baahayo dhan uu ku sameeyo. Idan waxay leenahay hadday salaadu haddaynu siday tahay u ilaalino sunno iyo faralkeedaba, ilaahay in layshortaago haddaynu say tahay u ilaalino waa waxaynu u baahannay. Walidaalika ayuha alaxiba, deriska kan waxaan caawa u tilmaamayaa dad badan baa waxay garan lahayeen wixii dadkaba loogu yeedhi lahaa. halka la iska xidho, halka la iska qabo, maxaynu samaynaa? Waxaad samaysaa adna si fiican u tuko, dadkana salaada mar. Mujtamackan aynu la noolay intaan tukan baa ka badan inta tukata. Mujtamackan aynu la noolay inta tukata, inta salaada saxda iyo intaan saxin, anigu waxaan isleeyay inta aan saxin baa badan. Mid faatixa maroorsa ku tukada iyo mid arkaanta kale marooriyaba. Marka aynu eegno mujtamackan, qof kastoo inaga midi daaci buu noqon kari lahaa, diin buu sheegi kari lahaa. Waayo mid aad salaad u saxda maad weydeen, mid aad faatixa u saxda maad weydeen, mid aad salaada barto oo ka soo qabato suuqa maad weydeen, ha moodin markaad intaan qabanayso inaad wax yar qabanayso. Waa wixii diinta ugu weynaa bacda tawxiid. Gaal aad islaamnimo ku soo dartay wixii ku xigay, dee waa salaada qof barto.
idan tii baad dayacantay. Markaase waxaynu raadinaynaa qadaayaad kaloo siyaasiya iyo shirka maa laga qayb galo iyo halkan maa laga qayb galo, war dadka masaajidda ku ururintood waxa kale iska dayso. Bale midhadhka iskaga ururinaya masaajiddaase in kaleba u garan waaye ayaa la yidhaha waa tabliiq kuwan iyo wax badan ma yaqaanin, salaad salaadu bay sheegaan, dhaafin maayaan dadka salaadu, oo adigu haddaad salaadiiba ugu yeedhi weyday maxaad sheegaysaa? Yacni waxa la sheegayay ugu weyni waxay ahayd bacda tawxiid in dadkan salaad la baro, bacda tawxiid in dadka kan salaad la baro. Walidaalika ayuha alaxiba, waxay leenahay salaadu waa waxa mujtamac muslima sameeya, salaadu waa waxa qof fardi muslima sameeya, salaadu waa waxa bi'a islaamiya samaysa, salaadu waa waxa dawlad islaamiya samaysa, salaadu waa dhaqanka iyo camalka laga rabo dawladda islaamiga inay qabato. waxaynu dawladda islaamiya u raadinaynaa waa inay dadka salaada barto. aladiina imakannaahum fil ard aqaamu salaa, ilaahay wuxuu ina leeyahy waa kuwa haddaanu dhulka makansiinno salaada ooga. idan salaadii way nagu dayacantahay ragoo u agteena iyo dumaro uga eh, inana aan hagaajinno tii nebi maxamed ka dhigno salawaatu llaahi wasalaamu calayh, dadkana aan si dhabo salaada ugu yeedhno. wallahu aclamu billahi towfiiq. weliba aan kelmad kalena idin raaciyo, kelmadda aan rabo inaan idin tilmaamaa waxa weeyaan, magaalada Hargeysa waxaan arkayaa salaada iyo aadaankeedu in meelo badan ama muran badan uu ku jiro oo aan si fiican loo ilaalin awqaada. markaan taa leeyahay waxaan uga jeedaa laba arrin. mid unbaa fiicnayd inaynu ku dhaqanno qaabkii culimmadeennii hore iyo dadkeennii horey u dhaqmi jireen, ama qaabka mujtamacaadka mucaasirkii maanta ay wax u xisaabiyaane loo dhaqmo. qaabkii culimmadeennii horey u dhaqmi jireen waxay ahayd inay si rasmiya u ilaaliyaan cadceedda iyo hadhkeeda iyo soo baxeeda iyo dhicisteeda. inagu waxaynu iska rumaysan nahay labiyo tobankii iyo waa gaadhay maxaa salaada loo adimi waayaa magaaladu ba kugu qabsanaysa markaad masaajidka soo gasho. saddexdii bay maraysaa iyo badhkiiyo maxaa loo tukan waayey xaqiiqatiba saddex iyo badhi lagu tukado ama labaiyo badhi lagu tukado ama labaiyo tobani lagu tukado. cadceeddu soo baxda hadh baad yeelataa, wax waliba hadh buu yeeshaa. hadhkaasi wuu soo gaabtaa gaabtaa gaabtaa, cadceeddu markay dusha marayso ayuu hadhku ugu gaaban yahay. waa waqtulistiwaa waxay yidhaahdaan, waqtigaa marka ay hadhku noqosho bilaabo inuu dib u dheeraado markuu bilaabo ayay soo gashay salaadii duhur. haddaad hadhka garan weydo maxaad ku calaamaday? dadku dee intay ul taagtaan ama wax taagtaan bay calaamadin jireen oo eegan jireen hadhku halka ugu dambaysa uu joogo, dabeetana way ka raaci jireen. hadhowna sanadkoo dhan waa baran jireen, saasay ku dhaqmi jireen. qaab kaleadu calaamad soo fudud baa kuu sheegaya. markaynu istiwaaga sheegayno soo maaha, cadceeddu marka ay santarka dhaaftay maalinta bartankeedii soo maaha, maalinta bartankeedu halkuu ku dhacaa. cadceed soo baxa eeg, subaxii markay cadceeddu soo baxaysa bal saacaddaada u eeg, bidh markay soo tidhi qor, cadceed dhacana eeg, markay dhacdana qor. cadceed soo bax iyo cadceed dhac maxaa u dhexeeya? maalintii oo dhan saacinka maaha. kasoo qaad iminka lixdii iyo badhka iyo lixdii iyo shan iyo labaatan iyo meelahaasay soo baxdaa subaxnimo, kama soo qaad inay lixdii iyo badhkii saaka soo baxday. hadday lixdii iyo badhkii soo baxday way haddana lixdii iyo rubuc dhacday, maalintu waa imisa? lixdii iyo badhkii badh baa kaa tegay halka kan, xaggoona rubuc baa kugu darsamay. dad minis waa labiyo toban saacadood oo rubuc la maalintu, maalintaa markaa habeenkii ka yar, habeenkaa badan oo labiyo toban saacadood iyo rubuc noqonaya, maalintiina waxay noqonaysaa maxay? labiyo toban saacadood oo rubuc la, labiyo toban saacadood oo rubuc la, bal laba u qaybi, waa imisa? waa lix saacadood oo toddoba daqiiqa ama siddeed daqiiqa dhiman, socinkaa noqon mayso. lix saacadood oo siddeed daqiiqa dhiman haddaad tidhaahdo lix iyo badhkii ku dar, waa imisay noqonaysaa? lix saac oo siddeed daqiiqa dhiman lix iyo badh ku dar, that means lix lix marka lagu daro waa labiyo toban, badhkana siddeed ka jaruun, waa labiyo labaatan. labiyo tobankii iyo labiyo labaatan daqa haddii ay cadceeddu soo baxday lixdiiyo badhka oo ay dhacday lixdiiyo rubuc, labiyo tobankii iyo labiyo labaatan daqiiqo markay maraysa baa istiwaagiya waqtigii salaadu ay mamnuuc ahayd in la tukadaa. hadday mirinda dhaafto maxaa bilaabmaya? salaadii duhur baa bilaabmaysa. tacase maxaynu ku calaamadaynaa marka?
adab qaabkeeni rasmiga ah isticmaalayso waqtigaasi hadku halku marayo qiyaas 12-ka iyo 20-ka ama badhka markaa duurka waa dimaysay hadku halku marayo calaamada shaytaan wuxuu doonaa noqdo hadku halku marayo calaamada xadiiskii nabigu wuxuu tilmaamayaa marka hadka dheerarkiisu noqdo maxay joogaaga saxiixa ma shay walba dilligiisu markuu leekaado intii markaa uu joogay intaasi waa dillu fayka ya dillu ziwaalka ay culimmadu yidhaahdaan ma fay ziwaal lama xisaabiyo intaasaad ku daraysaa maxay ayaa joog ku daraysaa dhararka shaygaa taagtay masalan bahasha maynu taagan markii ay duhurka maraysay waraaqdaa in leeg buu ahaa hadkeed casarku muxuu noqonayaa waraaqdaa laga bilaabo in bahashaa dherarkeedu uu ku darsamo halkaa markuu hadkuu marayo ayaa waxay noqonaysaa maxay salaadii casar markaasay noqonaysaa hadka yar ee samaysma meesha lagu qaldamaa waa halkan meelaha inta badan qaladka taageen oo salaada casar hadhkan yari waqtiyada wuu kala gedisan yahy shiilaalka xagaaga guga wuu kala gedisan yahy shiilaalku ugu dheeriyay innaga waddankeenna waddan walbana in buu joogaa masalan waddan aan beri joogi jiray baa waxaan qiyaasay fayu zawaalku inta uu leeg yahay 4 joog buu leekaa fayu zawaalkiisa ayaa waqtiga kan wuxuu leekaa maxay 4 joog yacnii hadhku markuu ugu yar yahay ba 4 joog kama yaraado afartaa joog unbuu soo socdaa wuxuun kusii darsamo mooyaane marka waa inaan casarka iyo 4 joog ku daraa maxay joog waddama iga sokeeyey 2 joog buu leegyahay qaar iga sokeeyey 1 joog buu leegyahay innaga waxaa laga yaabaa inuu nus joog meelahaa noqdo sidaa daraaddeed waqtiga kan jiilaalka aynu ku jirno waa waqti u baahan waayo innagu equatorka xagga sare aynu kaga naallaa marka waxaynu ka mid nahay dadka uu jiilaalka ku dheeraanaya hadhku sidaa daraaddeed waa waqti u baahan in fayu ziwaalka ama dillu ziwaalka in la ilaaliyo si aynu hadh ugu dari karno joogiisa sidaa awgeed waxaan ku talinayaa 2 midood ama iminka dee dhallinyaray mu-adiniinta isugu baxday dhallinyaroy ama tii odayada isticmaala oo cadceeddaa u baxa oo ilaaliya oo gu' iyo jiilaal kale garta oo ku xisaabtama ama taqwiimaadkaasi laydiin xisaabiyey ee waqtiga lagu xisaabiyey raac xataa haddii aad raaci nin ku qiimayso eeg bal subaxii cadceed soo baxa waqtigan uu ku qoray ma ku soo baxdaa waqtigan uu dhicista ku qoray Bushaaro. Haddii safar loo geli jiray barashada qur-aanka hadda waxaad ku baranaysaa qur-aanka iyo culumta shareecada adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo dugsiga online-ka ee barashada qur-aanka kariimka iyo shareecada islaamka duruusta uu sida taxanaha u dhigo waxaa ka mid a barashada qur-aanka kariimka ah iyo higaada culumta shareecada islaamka tarbiyadda awlaada iyo luqadda carabiga haddaba isqoristu waa ay socotaa hadan hore ugaad wixii faahfaahina kala xidhiid nambarada shaashadda kaaga muuqda hamogaaniga dugsiga online-ka ee barashada qur-aanka kariimka iyo culumta shareecada ee daaru hijra